مجتمعي قميصي من ساد كسارو مركع عدالي من ودبا دوكي بيرا بدنايو موسكي بمبيل مدى لغو من استيه مركع عدالي مركع عدالي من ودبا مقالني دلحيسكيو مسنوين كي لغو حاي مركع عدالي مركع عدالي من ودبا dadku murqa maaliyo halaal miiradka haayo marka cadeeyay ma nabadba muddo dheer mismaan arag reer marka cadeeyay ma nabadba waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada amisom oo soo celiyay sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed وانا من سنعين عدنا عبسين كرتاء انا اجرين عدنا انا كبغين عد انا كبغين ما جرتو انت ايما جوا ويلا غير وقسينا وشرفتو من الكرامة والكاستا انت ايما جوا عيدا مدى حول قتلك سوماليا وقسينا هدي قفئة من سنتاي اما لحظة العبسين كرو وقت يا سوار الصور دافي هذا ويا خوارج كبق ما ان انت هذه ذيك جبتان شعب كنا انا فرحت كل عوينينا وحال كان هذو فردان انت اللي سقطت اما بو قرتي اما سوق بن قابستي اما هل كان كهذا شيء هيكمل نقول يسا تاريخ ضد الكل اللي طبعاً سنة ولا باتن سنة سطن سنة كده وحاجري دونا دعدوين لم يذهب قوان كواوين كهرو مرسن حمر والبا دي بلو جلع عن دونا ولقى حد لدونا ماشي لقى صوب اللابي بطيقى ياشا دقن كاس البحن مدى وكوري دايا ومدى الصومالية جيت كستحدى انا تهين دلين يروي انا قوكو هاد لايا magaca dawladda waa ku mahadsantahay ee markii hore waxaan ku bilaabeynaa inaan u hambalyeyno wiilashan gabdhaha Soomaaliyeed oo halkan caawa ku muteystay abaalmarintan sharafna u soo hooyay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan idin leenahay hambalyeyn markii labaad waxaa sharaf ah oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheego inuu dalkeena ka jiro dhaqan ah in sanad walba marka uu dhamaado ay jiraan dad Soomaaliyeed oo isxilqaama wabaafo ugu horeeyo iyo shirkado Soomaaliyeed oo kharash ku bixiya in la isku dayo in la ogaado dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ama hufnaanta ama maamulka ugu wanaagsan dalka ka sameeyay in lagu tartamayo waxaanu arkaa inay tahay astaan muujinaysa horumarka dalkeenu uu ku talaabsanayo waxa ka muuqday dad Soomaaliyeed halkan oo qaarkood aanad u garanayo oo la og yahay kartidooda iyo hufnaantooda in marka Soomaalinimadu ay marayso in aqoonta lagu tartamo yaa shaqo wanaagsan dalka u qabtay yaa istaahila in la abaalmariyo in halkaas aan marayno ma aqaan wax kale oo aan ku macneeyo aan ahayn in ummadda Soomaaliyeed ay hore u socoto saddex sano kor ayaan waxaan dhiibtay doodeyda ah sida ay tahay aragtideyda ku aadan ganacsatada Soomaaliyeed saddexda sano kadib weli waxaan taaganahay meeshii iyadii oo doodaydu ay ka sii culustahay doodaydu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed waxay dalkan ka soo shaqeeyeen waqtigii aan ku jirnay dhibaatooyinka ugu badnay waxay soo samata bixiyeen dalkan waxay dhaqaale ku abuureen iyadoo loo marayo dib laakiin waxay dhaliyeen iftiin kale iyadoo xuduudadu xiran yihiin ayaan iyaga xuduuda ka xirnayn xaraale waxaa lagu yaqaanay inay tahay
dhulkii culimada iyo ducada. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa loo aqoonsaday inay ahayd dhul colaadeed. Maanta waxaan isugu nimid inaan baabi'inno taariikhdii 3 sano lasoo dhaafay ee khaldantay oo aan bilowno taariikh cusub oo ah tii aad hore u lahaan jirteen dhulkii culimada iyo halyeeyada haddii Ilaahay yiraahdo. Dhammaan dadka halkan ka soo jeeda oo Ilaahay barakeeyey ka dhigay dad aad u badan, haddana isku qoys ah kulligood. Soomaali kuma jiraan dad sidaas u badan, haddana saas isugu qoys ah. Laakiin nasiib darra ay colaadi soo kala dhex gashay, waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa labadiinna dhinacba inaad aqbasheen inaad qaadataan dhab heshiisiin dhab ah, isu timaadaan, iscafisaan qalbiyada iyo gacmaha isu furtaan. Waxaa ila socday dad walaalihiina oo dhuusamareeb iyo wiirsho naga soo raacay oo u yimid inay magaaladooda soo degaan, guryahooda iyo iskuulladooda iyo ceelashooda inay dib ugu soo laabtaan. Diyaar ma u tihiin inaad soo dhawaysaan? Si fiican idinma maqlin. Diyaar ma u tihiin inaad soo dhawaysaan? Ma ballan qaadaysaan ee aan dhib damba dhacayn? Ma ballan qaadaysiin? Waxaan leeyahay dadkii walaalihiina oo halkan u yimid guryahoodii iyo xoolahoodii, waxaan rabnaa in si shuruud la'aana loogu soo dhaweeyo, caawana guryahooda loo furo. Sidaasi ballan ma tahay? Halkaas waxaa ka muuqatay inaan karfan guduudan ku xirnay colaadii, god aan u qodnay, aan ku duugnay. Soo sidaas ma aha? Taasoo ka turjumaysa mar dambe inaanay huurshe iyo xeraale colaadi ka dhici doonin oo lagu aqoonsan doono nabad keliya. Soo sidaas ma aha? Waxaa kaloon isku raacnay annagoo wada jirna inaanan u dulqaadan doonin qofkii isku dayda inay colaaddaas soo noolayso. Meel ma uga soo wada jeesanaynaa qofkii isku dayda inay colaaddaas soo noolayso? Si fiican idinma maqlin. Meel ma uga soo wada jeesanaynaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdiinna oo dhan oo ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda labada aqal kulligood way isku raacsan yihiin, wayna isku garab taagan yihiin inaad aastaan colaaddan. Reer Baydhabo Jannaay, Siin Salaami, Nabada, Hergela, Barida, Eed iyo Eed yaa inki mahadsantiin. Sida suuradda leh ha ina weynteen. Reer Baydhabo Jannaay, Siin Hilaawi, Isin hii hilawteena, Isin hii hilawteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isin quudiya jirteen, quudiyowkii yaala isin ka fadeeydaan maanta. Reer Koonfur Galbeed, inay iswaraysanayaa inkooy reedna 90 wansuuse ee aamo fadee. Gurigii barwaaqada ay Baydhabahay, Baydhabo ima nabad baa. Baradii masakadooy, Baydhabooy, Baydhabooy ma nabad baa. Beryaan kala maqnayne, Baydhabooy, Baydhabooy ma nabad baa.
isha biyaha kululiyo isha biyaha kululiyo bardihii ku caanay baydhabooy baydhabooy ma nabad baa bulsha nabadda jeclaay baydhabooy baydhabooy ma nabad baa waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne cabdicasiis lafta garan oo sida dowladnimada loo bilaabay in halkan laga oogo markii uu madaxweynaha noqday kadib waxaa halkan ka muuqata sida dowladnimada looga oogaayo koonfur galbeed gaar ahaan baydhabo waxaa ka muuqata sida laysugu soo dhoweynaayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka soomaaliyeed oo dhan madaxweynaha iyo guddoomiyuhuna waa ku mahadsan yihiin sida sharafta leh uga shaqeeyeen horumarka dalka iyo dowladnimada waxaa aasaas u ah wada shaqayn koonfur galbeedna waxay weligeed ahayd buddhigaha wada shaqaynta dadka iyo dowladda soomaaliyeed waa idinkaga mahadcelinayaa waa mahadsantiin marka hore waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo soo dhoweynta qiimaha badan oo ay reer gaalkacyood u sameeyeen aniga iyo wafdigayga oo runtii ah mid la xasuusan doona waa ku mahadsantihiin boqolkiiba boqol kulligii marka labaad aniga waxaan ka qudbeeyaa meelo idinka aadan joogina marka hadda caawa aniga hortiina ka mahadli karo waayo meeshaan qof walba oo soo istaagaba waa aftahan aada nooga soo dirteen gaalkacyo xalay baan u tegay soddon dhallinyaraa oo reer gaalkacyaa marka waxay yidhaahdeen waa kula hadlaynaa ra-iisul wasaare kii hadlaba kan gala waa ka daran yahay tolol maxaad sheegtaan is tiri markii hadal ka dhambeeyeen waxaan intaan joogay u yeeshay nasiib inaan la kulmo shacabweynaha reer gaalkacyo markaan imid waxay madaxda iyo mas-uuliyiintu iga hor yimaadeen dhowr iyo toban kilomitr waxay soo dhoweeyey shacab aada u fara badan kadib waxaan nasiib u yeeshay xalayto inaan dhallinyaro soomaaliyeed oo magaaladan degan aan la kulmo ayna igala hadlaan mustaqbalka waddanka xaaladda waddanku ku sugan yahay gaar ahaan baahida ay iyagu qabaan deegaan ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka galmudug ahaan waxaa kale igala hadleen sida ay u sawirayaan qaab socdaalka waddanka siyaasad ahaan dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba markii aan dhegaystay hadalladoodana dhinac waan ka yara qiirooday oo waxaan dareemay inay jiraan baahiyo aada u badan markay ii sharxeen ku dhowaad lixdan sano in adeegyadu halkan ay ku yaraayeen dhinacna waan ka farxay sababtoo ah markii aan arkay kartidooda iyo aqoontooda iyo xilkasnimadooda waxaa ii soo baxday rajo weyn dalkeenna inuu leeyahay mustaqbalka haddii ilaah yiraahdo sababtoo ah dhallinyaradaas oo waddankeenna meel walba jooga gobol walba oo dalka tegtid oo ah inta ugu badan dalka waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay muddadaas 3 sano iyo barka ah waxaan dalka soomaaliyeed ugu adeegayey daacadnimo karti iyo hufnaan anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka inaan dib u habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay-adaheenna dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed
iyadoo la geliyay waqti badan. Waxaan la dagaalannay musuqmaasuqa. Waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso. Waxaan ku guuleysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017kii uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guuleysanay dowladnaag iyo amaano. Waxaan ku guuleysanay annagoo dib u soo nooleynay sharafta ummadda Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa rabana in la sii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood isku wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran, ayaan xukuumadda faray inay ka shaqeyso in dalku aado doorasho lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqeynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keenay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka ku soo foolle. Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15 Agoosto si loo dhammaystiro geeddi-socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqata in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka 4 sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoray isu dhiib inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajendaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale, oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay anigoo dhowraya midnimada dalka, iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay, waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego, golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixino, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, iina ogolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo, mar walbana garabkayga taagnaa iina hiiliyey. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagoona na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan rajo ayaan ka leenahay kulligeen. Dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leeyahay waxaan idinkugu adeegay awooddii ugu sarreysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.